أفر يلا باتنك بشن جولاي حرونتا عيدا مدى كلية دجال سياد يكوتا لعاس مدى صوماليا وحكا دعيميد كميدا قرحية دي أرقل جحيسي إيق جيسي خساريه وقبضنا مارك الله يقوى الردي دعاي بريه لصودا في عمالا لبيكسدي حرومها الدولة دي فدراليا وحالا ويرري عيدا مكتر سنة حوق الدلكا كارهانا قوتا دا أفر يطمنك أكتوبر وكهول قليا قبل كشبه الله وسيه قيل الميديا وحا إدبا قلقو سميسي إجدو يدوين حوقن يجاها ورير كادا شاي سيدا ويرر كان كود عاي قوبتا لبيك سيدا سيدا قوفي سيقو قرحيي وقسو قاري خسارها وچه داد عيدا مدن لوغا ساري فرميها إكا تشوغين قبل كشبه الله وسيه ماريتا دعدو دا إيه مدحدة أمنيقا إكا دب ويرر كان جوابها لقا بحشي باريتان دا لسميي يفضلين تا ويرر كان بحال نمو قو مهمة دا قوبتا قرحو كاد عاي sida in wax xaqiiqeen xubna ka tirsan ilaalada xarunta weerarkan ka dhacay way leeyihiin ciidanka xoogga dalka waa goob amaankeeda aad loo ilaaliyo dhamaan baaritaanka adag ayaa la mariyaa cid kasta oo galeysa sidaas oo kalena ma tagaan cid aan lahayn balan ama aan goobta looga yeerin waa xarun ay ku shaqeeyaan qaar ka mid ah hoggaanada sare ee ciidanka xoogga gaar ahaan xafiisada taliyaha ciidanka lugta iyo kan guutada 14 Oktoobar taas oo goobta amaankeeda ama muhiimadeeda kor u qaaday kana dhigtay meel aman ka dad loo adkeeyo waxaan ogaanay in maalmo koor inta uu san qarax u dhicin goobtan ay ka mid ahayd goobaha amaankooda aad looga taxadaray sabab la xariiray digniina la helay oo ku wajahana in ay dhici karaan weerar gagixiso sida uu noo sheegay qof ka mid ah ilaalada xarunta oo diiday adeegsiga magaciisa iyo codkiisa oo saxa waan wajirtay in bil koor la sheegay in la doonayo in weerar laga geysto kuliyada laakiin si rasmi ah looma ogeyn goorta manajirin wax faahfaahin dheeraad ah balse xilli hore intii aan la bedelin hoggaanka ciidanka lugta laba isku day bay sheegeen annaga ilaalo ahaan digtooni baan qabnay in weerar dhici karaan laakiin xilliga maanan garanayn iyo ujeedada midna cid digniinta keenaysa xataa ma garan karno sababtoo ah madax ma nihin annaga laakiin taas ma baajin qaraxa xaruntan ka dhacay saraakiisha sare ee kuliyaddan maamulaysay ma bixin faahfaahin dheeraad ah qaarkood oo aan la xariirnayna waxay sheegeen inaysan haysan amra inay warbaahinta la hadlaan waxaan se ka xaqiijinay xogta in weerarkan uusan ahayn wax iska dhacay si la mid ah dhacdooyinka kale ee argagixiso ee Muqdisho ka dhaca labo ciidanka la beegsaday maxay ahaayeen maxaa loo keenay gobolka Shabeellaha Hoose ciidanka la weeraray guutada 14 Oktoobar waxaa la aasaasay markii uu dhacay weerarkii bahalnimo ee Isgoyska Soobe shan sano ka hor waxay ahaayeen dhalinyaro u badan inay ka soo jeedaan Koonfur Galbeed gaar ahaan marka iyo agaarkeeda oo ay xilligaasi qayb ka mid ah haysteen kooxaha argagixiso ujeedada loo dhisay ayaa ahayd in la dagaalamaan kooxahan intii ay jireen waxay xaqiijeen amniga iyo deganaanshaha gobolkaas waxayna door ka ciyaareen haynta deegaanada muhiimka ah ee kooxdan gacanteeda laga bixiyay iyo xasiloonida magaalada xarun goboleedka ee marka Galen Media waxa ay la hadashay qaar ka mid ah saraakiisha xukuumeysa ciidankan waxay diideen in si furan u hadlaan balse xogaha aan ka helnay ayaa xaqiijinaya in bilo ka hor lagu wargeliyay in marayaan dib u habayn ciidan laakiin taas waxay ku beertay shakiga in laga leeyahay ujeedooyin kale oo xilligaasi horstaag ay ku sameeyeen dhinacyo kala duwan saraakiishan waxay diideen in amarka ay hore u fuliyaan taas oo sababtay in loogu hajameen lagu sameeyeen doono hubka dhigis iyo mushaaraadka ciidanka xoogga dalka oo laga jarayo taasna waxay ku qasabtay inay soo galaan caasimadda dhinacyada aan la hadalnay way isku khilaafsan yihiin sababta dib u habayn loogu sameeyay ciidan jooga furin dagaal iyo tababarka ay u baahan karaan laakiin qaar ka mid ah xogtaan helnay waxa ay sheegaysaa in qorshahan uu ka jiray damaca in ciidanka la kala diro bishii July sanadkii 2022kii imaanshaha xukunka ee madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ogaanay inuu soo baxay amarka in la soo xareeyo ciidamada dawladda ee ku sugnaa gobolka Shabeellaha Hoose Gedo iyo qaybo kale oo dalka ka mid ah si dib ugu soo loogu sameeyo hoggaanada iyo askartaba iyadoo talo soo jeedintu ay ahayd mil xilligaasi ka timid hay'adda nabad sugidda laakiin amarkaas waxaa diiday fulintiisa saraakiisha ciidanka xoogga dalka sida ay xaqiijeen ee wareediyo lagu kalsoon yahay xilligaas ay xogtu cadeynaysaa waxaa diiday inuu fulo amarka ahaa soo rida ciidamadan gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose Janan Cabdullaahi Cali Axmed oo 27kii bisha July ee 2022 lagu dilay qarax ka dhacay magaalada marka baaritaan laguma sameyn qaraxa lagu dilay Janan Waafo oo hormuud u ah howlgallada la dagaalanka kooxaha nabadda diidan dhimashadii Waafo waxay sababtay in dib loo dhigo fulinta qorshaha soo daabulkan ciidankan laakiin 18kii bishii May ee sanadkan ciidankan ayaa laga soo qaaday marka waxa la geeyay 3 maalin kadib Muqdisho iyo kuliyada jaalasiyad inkastoo qaraxyo jidka lagu la beegsaday balse khasaare xoogan kama dhalan
tababarka dib u habaynta loogu yeeray ayaa la furay 3 bishii Juun ilaa uu socday subaxnimadii qarax la beegsaday ee 24 bishan 3 kala dalid ciidan mise dib u habayn intii aanu wadnay macluumaad ururinta dhacdadan waxaan helnay xog lagu kalsoonaan karo oo cadeynaya in qaar ka mid ah dowladaha sheegay ee saameynta kula galka amniga Soomaaliya waqtigan iyo xubno sare ay ku jiraan madaxda hay'adaha amniga qaranka ee ku dhow madaxweyne Xasan Sheekh ay shaki ka muujiyeen jiritaanka ciidankan iyo laba ciidan oo kale waxayna soo jeedeen lagu kala biiriyo ciidamada xoogga dalka ama la kala diro maadaama ay yihiin ciidan u badan hal deegaan sidaas oo kalena hubaysan lehna isku xirnaan hagaagsan oo lagu xulay inaysan lahayn dhammaan isticmaalka maanduuriyaasha kala duwan sargaal sare oo ka tirsan guutada 14 Oktoobar oo aan la hadalnay Rinay ayaa sheegay in horey loogu sheegay in ciidan kale lagu soo biirin doono kuwaas oo ciidamo laga keenaya caasimadda Soomaaliya balse ay diidma ka muujiyeen hay'adaha amniga ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya qaarkood oo aan la xarinay way diideen inay ka hadlaan xogta in la doonayo in ciidamadan la kala diro ama lagu soo biiriyo ciidan kale oo laga keenay gobollada kale ee dalka waxayna sheeganeysan ku hordhacayni baaritaanada socda afar sidee qofka isqirxiyay ku yimid kuliyada ayaa sa fududeeyay cutubka si weyn ayaa jahawareer uga jira looguna kala aragti duwan yahay xoogo kala jaad oo hordhacayay dowladda federaalku u sheegtay qaar ka mid ah warbaahinta carabta oo loo dusiyey in qofka isqirxiyay uu ahaa tababare ka tirsanaa ciidamada guutada 14 Oktoobar taasoo si weyn ay u diidan yihiin saraakiisha ciidanka hoggaaminaysay ila wareedyada madaxa bannaan guddoonka golaha shacabka qaarkood iyo xataa ehelada askarta Soomaaliyeed ee weerarkan lagu qaaday goob joogayaal ku sugnaa xilliga weerarkan dhacaya gudaha xerada waan la hadalnay diideen ee gabi ahaanba xigashadooda ayaa bixiyey xog ka fog midda la hayay ilaa hadda waxay sheegeen in subaxnimadii weerarkan dhacayay barqo hore la keenay gudaha xerada qofka isqirxiyay waxaana baabuurku aan xabadu karin oo ay leeyihiin madaxda sare looga soo gudbiyey dhammaan baraha amniga lagu hubiyo qofka isqirxiyay haa walaalow gaari cad waa lagu keenay dhammaan waxaa laga soo gootiyey xarumaha baaridda maadaama baabuurka sargaarka waday la gelinayay sidaas bay ku dhacday in aan la baarin gaarigaas aniga hadda magaca sargaarkaas ma sheegayo balse waxaa xaqiiqo cad ah oo la og yahay xog aan ka helnay ila madax bannaan oo gaar u wada baaritaanka dhacdadan waxay xaqiijinaysaa in baabuurka lagu soo qaaday qofka isqirxiyay uu ka soo fuulay agagaarka isgoyska Xaaji Baasto halka oo uu ku yimid mooto bajaaj uu kala soo degay boorso nooca garbaha lagu qaataa waxaana la aaminsan yahay inay ku jirtay maadada loo isticmaalo waxyaabaha qarxa ee loo yaqaan TNT-da shan qofka isqirxiyay maxaa lagu ogyahay magaca dhabta ee qofka isqirxiyay ilaa hadda si faahfaahsan looma hayo waxaan soo ogaanay in laba xog oo kala duwan oo ay nabad sugidda Soomaaliya ku diwaan gelisay magaca Cabdiwahaab waxaan kaloo ogaanay in qofka isqirxiyay uu ku labisnaa dareeska ciidamada safka ku jiray darajada general military ayuu xirnaa waxa uu watay usha saraakiisha iyo buug taasoo uu isugu ekaysiyey sargaal sare kahor intu uusan qirxinna waxa uu dhex maray afar ka mid a safafka ciidanka isagoo iska dhigaya sargaal sare oo tababare ama kormeera ah safka markii aan galnay oo aan taagnayn wax yar baabuur baa soo galay meel xoogaa noo jirta ayuu istaagay isla markiiba wuu kala wareegay aniga waxay la ahayd nin qof madaxa ka degay qofkii ka degay oo darajo sare xiran baa xaggeena usoo dhawaaqay ani ahaan kama arkayn jaakad qarax kamana shakiin laakiin qaar saaxiibaday ah waa ku qoslay balse wax boorso camal ah ayuu watay safkii aan ku jirnay wuu dhaafay ilaa 3 saf markuu socday uu soo jeensaday saaxiibkii cabdiraxmaan la dhaawaca aan weydiiyey qofku yahay ma aanan garanayn laakiin markiiba waxaa dhacay qarax ilaa hadda qofka isqirxiyay inuu isaga yahay in kale shaki baa iga jira sababtoo ah meesha dhan waa isbedeshay sidaas oo kale askarigan ka tirsanaa guutada la qirxiyey wuxuu sheegay in markiiba aysan helin gurma degdega oo in ka badan 20 daqiiqo aysan soo gaarin baabuurta gargaarka degdega adeegyada caafimaad ee la geeyeyna ay aad uga hooseeyaan heerka ay fili kareen taasoo uu qabo shakiga ah in wax isku xiran ay yihiin ilaa maanta wallaahi ma aanan helin gurmad caafimaad oo degdeg ah in ka badan 20 saaxiibaday ah oo dhaawacyo u dhintay isla goobta qaraxa bartankeenna buu ka dhacay sabab gaar ah la beegsaday ayaa ila muuqataa aniga sababta uu dhaafay safkeenna wuxuu aaday saf ay ku jiraan dad u badan hal beel taasoo ilaa hadda aan tuunkeeda anigu qabo isla goob joogaan xogtiisa waxaa kale oo xaqiijinaya macluumaad caddaynaya
إنسان دولد قرم دقدقة قدرين قوبتا لامها مان كنا دور بقلان تلاباقات كوواجهان إن لوها والقلو إن سامين تدعدادا لغا فكرو مارين تيادا لب ياكا دنبايا ويراركن إن كستا او كوحدا أرقحسو أي شاقتين مسوليا دم ويراركا وحالا حقيتنا يا إنا يدو أي فلسي لكن سيدا اللوه أقاسمي فضلين تاياو تيادادا كدن بايسا إيه لغالها حوغا إسبرونا يا أيا صوب حيا ميدكا ميدا وحا إي شاقة إساني سالكا كوهايسو تلابادان إبربورين تاعيدا مادا قوتادا أفريا طمانكا أكتوبر واي دسميها دا حاليسو أركيان كو حوكا لدنا بلسا كل ميسي وجايدادا إنو يحوغي هينو وإلان لأيان دناها قوبل كرشاب إلا هوسي واي كتران لو لما تقرافيا دادو إزديدن قدوميها قولها شعبك آدن محمد نور آدن مدوبي قدوميها كوحيان كالباد او ديگان كاس لغا سو دورتو ايا مدنيال بارلمان او متلا يا دادك قوبل كرشاب إلا هوسي واحي شاگانين ايا ميسان هينو ويرر كو هاشر قول اي كشاقيان قعمخ ايا ميسان واحي دالبادنين لهلا باريتان دك دقو او مدح بنان آدن مدوبة وحاو شاگانين اي سوق ايان جواب عد او كوة چانسي دا ويرر كو لوفو دي لونا شرق ودل عيدان كو حوق الدالكا لكن دادك ديگان كا قار كودو اي لها دا شاگيل الميديا واحي قبان توهن كبال لاران شاگاشا دا كوحا هارق الحيسو سيدا وقبو نمدون كان ان عودكي سبدلني مجرد ان كوحات اي كريا لها شرقول كان باريتان بان والناوان وغان دونا حقيقة الوحي نغطو لكن معا كو شيء كرا امن سنانتين هو ان بغرا اي حيدو حباي ودبالن بان دي دينين ان ايضا كالاخر صوبت اللوغر هذي مير شراح يشتو واي كو هشف الليين واي سو ايدي وايين واي كل يد دي امان كا احيد اغول ليسي وادريم كرتا ان ودا شقين هير سر ريس اي تاين سيدان نيسا ايه دولاد فدرال كو ماريان دعددن كدب sidaan ku ogaanay xog baaristeena iyo xog kale oo aan aragnay markii uu falkan dhacay madaxda hay'adda NISA waxay ku sugnayeen xarunta shaqada waxay u muuqdeen inay hayaan macluumaad hore isla markaana ay ogaadeen durbada xadda khasaaraha iyo saameynta qaraha isagoo ay daqado uu ka soo wareegtay weerarkaba waxay taasi xaqiijinay in durbada saddex telefoon is dhaafsadeen saddex xubnood oo midkood yahay sargaal sare oo ka tirsanaba sugada iyo sirdoonka Soomaaliya iyo la masuul oo mid yahay mudane baarlamaan ayna ka wada hadleen sidii loogu hawlgali lahaa in warbaahintu aysan gaarin dhammaan isbitaalada xarunta kulliyadda la weeraray sidaas oo kalena hoos loo dhigay tabinta dhacdada weerarkan argixiso waxaana fuliyay qaadida waxa muuqda qorshe hore loo dejiyay Galen Media waxay xaqiijisay in wada hadalkan saddexdan xubnood kadib lala hadlay in ka badan lix warbaahin waa ku jiraan wariyayaal agaasimayaal telefishinno iyo idaacada maxalliga oo saldhiggoodu yahay Muqdisho kuwaas oo lagala hadlay inaan la tabin warka qaraxan sidaas oo kalena ay dawladda ka helayaan dhaqaale isla markaana waxaa NISA laga baxshay lacag cadadkeedu ka badan yahay $40,000 oo loo qaybiyay shakhsiyaad warbaahinta qaarkood ujeeddada ugu weyn waxay ahayd in warkan aan sare loo qaadin lana maqal codka ehelada dhibaatadu dadka ay gaartay isla xilliyadaas ciidanka nabadsugidda waxaa loo xilsaaray amniga isbitaalada la dhigay dhaawacyada ka dhashay weerarka waxaa warbaahinta oo dhan loo diiday inay tagto sidoo kale ehelada qaarkood ayaa telefoonada laga reebay inaysan xog ka soo gudbin dhaawacyada awgeed sideed dadka la xiray baaritaanada dawladdu qaaday xukuumadda federaalka ilaa madaxweynaha Soomaaliya ilaa maanta si faahfaahsan falka dhacay uga ma hadlin sidoo kale lama sheegin xog dhameystiran oo weerarkan la xiriirta taa beddelkeeda waxaan ogaanay in la xiray Cabdullaahi Daabo oo loo garan og yahay Cabdullaahi Dheere oo hore u soo maamulay waaxda sahanka iyo wardoonka ciidanka xoogga dalka gaashaanle Cabdullaahi Cabdi Dawle hangashta ama sirdoonka militariga ka tirsanaa gaashaan le Cabdinaasi Shariif Cabdi oo ahaa xogayaha taliyaha ciidamada lugta oo saddexduba ka soo jeeda Koonfur Galbeed waxaan la xirin oo ka mid ah tuhmanayaasha la diiwaangeliyay gaashaan la dhexe Cabdi Cali Raage oo ahaa ku-xigeenka taliyaha guutada 14ka Oktoobar kana soo jeeda Galmudug xogahan helnay waxay sheegeen in baaris lagu bilaabay isagoo weli banaan jooga halka la xiray xubnaha kale ee la tuhmay sidaas oo kale Raage waxaa horey loogu eedeeyay inuu ku lug lahaa weerar lagu qaaday bishii Febraayo ee sanadkan xeryaha ciidamada xoogga dalka ee ku yaala deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo gaadiid dagaal oo ay dawladdu lahayd lagu qaatay dhammaan xubnaha la xiray kuma jiraan taliyihii amniga xerada la weeraray ilaaladii heeganka xarunta xilligaa ku qornayd saraakiishii lahayd amarka soo qaadida ciidankan iyo xataa gaariga la tuhunsan yahay in lagu soo qaaday ciddii waday sidoo kale waxaan ogaanay in baaritaanka dhacdana la xiriirto uu taliyaha ciidanka xoogga dalku ku wareejiyay hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA taasoo iyanaan faahfaahin laga haynin sida ay ku dhacday iyo waxa loo doortay kooxaha baaritaanka ee wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa loo diiday inay sameeyaan baaritaanka dhacdada waxaana amar ka baxshay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka taasoo ilaa hadda aan fasir loo hayn sagaal khasaaraha ka dhashay iyo doorka baarlamaanka ugu dambeyn khasaaraha ka dhashay weerarkan bahalnimo
waxa uu haa dhimashada in ka badan 38 askari iyo dhaawaca 70 kale oo askarta ciidanka waxana qaar kood wali aysan helin gargaarka caafimaad ee xaq u lahaayeen kana sugeeyeen dawladda federaaliga dhacdadu waxay saameyn ku yeelatay habsami socodka fadhiga baarlamaanka waxana inta badan doodaha golaha ay taamanayaan dhacdadan maalmo ka hor in warsigo laga keeno gudoonka golaha shacabku waxa laga dalbaday in loo yeero madaxda hay'adaha amniga gaar ahaan naba sugida iyo taliska ciidanka xoogga dalka si ay dhacdadan uga jawaabaan su'aalaha ku wareegsan laakiin madaxtooyada Soomaaliya ayaa dadaal ku bixinaysa in kiiskan hoos loo dhigo isla markaana madaxda ammaanka aan la horgeynin baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya inkastoo laftirkooda cadaadis xooggan uu ka saaran yahay sidii dhacdadan war lagu qanci karo bulshada loogu soo gudbiyo ku soo dhawaa applicationka Faras Faras waa application aad ka dalban karto taksiga kuugu dhow haddii aad ku sugan tahay Nairobi Kenya isla marka aad la soo dogto waxaad helaysaa 200 oo shilin taas oo ah Faras Miles waxaad ka dhigan kartaa kaarka ku hadalka internet ayaad ku bedelan kartaa imbeesa ayaad ku shuban kartaa iyo waliba inaad u xawisho qoyskaaga iyo saaxiibadaada safar kasto aad raacdo Faras waxa ku ururaya dhibco fadlan kala soo deg Play Store ka iyo waliba sidoo kale App Store ka